ururka saxafiyiinta Soomaaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daafuray toobar loo qabtay in ka badan 300 saxafi oo ka hawlgala Soomaaliland kuwaas oo la bari doono baaridda xogaha iyo sidii saxafigu u heli lahaa xuquuq qoto dheer hadaba furitaanka toobarkaas ayaa waxa goobjoog ka ahaa wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta mas-uuliyiinta ugu sareysa ururka saxafiyiinta Soomaaliland soo jeeda uu hoggaaminayo gudoomiyaha iyo sidoo kale agaasimaha guud iyo sidoo kale qaar ka tirsan warbaahintii kala duwan ee dalka ka qayb qaadanay toobarkaasi oo la doonayo inuu kor u qaado xirfadda wariyanimo ee saxafiyiinta Soomaaliland horeelkaas waxa ka hadlay agaasimaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland Soolje Sakariye Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan ama toobarkan iyo wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta Saciid Xasan Habane agaasimaha xafiiska Soolje iyo dhammaan xubnaha kale halka ku sugan iyo warbaahinta baad dad maasantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maanta waxaynu halkan isugu nimi toobar aan noociisa inagu cusbayn laakiin dhowr jeer hore aynu hore u qabanay loona baahan yahay warbaahintu in ay ka faa'iidaysato waayo xilligan aynu ku jirro warbaahintu cid walba ay gacanta u gashay ay fududaatay in warbaahintu ay noqoto mid laga dhex maamulo ama laga dhex handhargareeyo qofku meel kasta uu joogo haddii uu suuq joogo haddii uu baabuur wato haddii uu studio ku sugan yahay waxaa caqabad noqotay sidii loo heli lahaa war sax ah oo sugan waxana caqabada ku noqotay arrintaasi shaqadii warbaahintu qabanaysay oo ah in ay bulshada la wadaagaan war xaqiiq ah sugan la hubiyay oo sooska uu ka soo baxayo la garanayo marka inagu ka soo jeedaan maadaama oo warbaahinta casriga ay keentay caqabadaha noocaasi ah waxa aynu dadaal ka galay sidii qofka saxafiga ah loogu toobari lahaa in uu barto dabagalka wararka ama sheekooyinka taas oo dhowr jeer horan aynu qabanay toobarkan maantuna uu ku waadaba socdo afarta maalmood oo soo socdo waxa aan rajaynayaa inaad ku baran doontaan wax aynu kaga duwanaano ama macluumaad saxaafadeed oo aynu kaga duwanaano kuwa suuqa jooga ama kuwa maanta social media ay nala isticmaalaya haysta dadka faraha badan leh dadka faraha badan leh ay ku xidhan yihiin xogta la wadaagaya laakiin waxa aynu kaga duwanaanaynaa noqonayso inaynu inagu aqoontii saxaafadeed aynu leenahay in aynu skillkii ama xirfadii saxaafadeed aynu leenahay oo aynu ku tababaranahay taasina waxa weeyaan in qofku ogaado sheekada markuu helo ama xogta marka uu helo dariiqada uu marayo waqtiga uu gelinayo energy-ga uu ku luminayo sidii uu u heli lahaa war xaqiiq ah sugan oo dhaba taasina waxa ku imanaysaa in toobarkan maanta aynu ku jirno oo kale aynu badino saxaafaduna ay ka faa'iideysato oo ay noqdaan kuwo loo raadsado xogta maanta waxa adag oo qofka wadanka gudihiisa jooga iyo ka dibadiisa joogaba ku adag inuu helo war sugan sidaa markaad baraha bulshada u gashaba waxaa ku soo baxaya halkii mowduucba iyada oo boqolaal qof ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan boqolaalka qof xogtii la wadaagaya bulshadii laakiin markuu qofku sidaa u furo waa inuu ogaadaa yaad xogta u dooranaysaa yaad xogta saxda ka helaysaa waa kan macluumaadku suuqa soo galay yaad xogta saxda ka helaysaa marka waa inuu noqdaa qof saxafiya oo wariye ah oo aqoonteeda la hubo oo rusheeg lagu yaqaano oo lagu yaqaano inuu ixtiraamo oo uu ku dhaqmo ethics-ka ama anshaxa saxaafadda ee qofka saxafiga looga baahan yahay taasaynu ku baranaynaa dabagal marka ay noqoto waxaa laga yaabaa inuu muddo dheer ay qaadanayso xogta aad raadinaysay caqabado fara badan ay ku gadaaman yihiin adigu marka ha noqon in mid xogtii marka dhexda marayso ama markiiba helo bulshada la wadaaga caqabad kastoo ay kula marayso waa in aad baadhaa waa inaad heshaa cadaymo tusaale ahaan imika waxyaabaha aadka inoogu soo noqonaya waxyaabaha xadhigga keenayana ka mid a waxaa ka mid a qof baa shirkad ama ganacsi uu qof gaar u leeyahay buu ka hadlayaa wuu soo bandhigayaa macluumaadka uu soo bandhigay caddayn kama hayo xaqiiqo kama hayo muu baadhin dee qof shaqsiya iska leh waxa weeyaan waxyaabaha saxaafaddu ay soo bandhigayso ee la dabagelaya la raadinaya waxa weeyaan tusaale ahaan mas-uuliyad bulshada loo hayo oo bulshada ay wada leedahay qof xafiis publiga jooga qof bulshada mas-uul u haya in aad mas-uuliyadda bulshada u hayay
أي صحافة النقطة كوا دبا جلا أو كوا إلى عليا إنه قف كاسسي صح ذا هوا واجب كالله حصاري وجدني لكن ما هنقف تكان سكه هيستا إن أينو مهردي صح كشنا مجنع سكيسان إنه راوح كوا كانوا ويو تاسي واحد كين يسايدنا حقوقه إنه قاعد إنه لحين إنه يكون جدني مركا واحد لقى جب حيا مركي حق أينو كرادين إنه أما با أينو إنستيوشنز كنا إنه كشغل إنه إن أينو لحنا أخلاقيات كيس صحافة ee anshaxa saxafiga ee toobaradii looga baahnaa qofka saxafiga oo kan maanta uu kamid yahay marka runtii waxa rajaynaya in halkan mowduuca maanta aynu kaga hadlayno oo ah daba galka sheekooyinka ama wararka inaynu aad iyo aad uga faa'iideysano in bari markaynu ku noqono institutions gaamaha hay'adaha aynu ka shaqeynayno warbaahineed in ay ka dhax muuqato inuu qofkaasi yahay qof garanaya daba galka wararka oo subaxii marka in soo toosdo ee xogta aynu helo xogtan social media dhex araysa waxa weeyaan waa xawee waa iba fur waxa weey waa hintis qofku uu helayo marka aad hesho inaad adiguna sida qofka soo dhigayo kale aanad markiiba la cararin laakiin xogtaasi suuqa ay soo gashay adigu aad noqoto ki baaray ilhi aad ka raadsanaysay aad raadiso cidii aad xogta ka helaysay oo dhan aad raadiso halkii aad u doonanaysay markii xogtii ay ku soo dhamaatana inaad kala shaandhayso oo aad hubiso oo aad check double check ku sameeyso oo xogta aad gudbinaysaa noqoto mid aad hubto cadeymahaadi aad hayso adigana aanay dhibaato kaaga imanaynin bulshadu aanay su'aal iska weydiinayn xogta maanta aad bulshada la wadaagtaa ama qoraal ha noqoto ama video ha noqoto ama cod ha noqoto hadii qofka dhageystaha ahi dhageysta markan leeyahay waxa weeyaan qofkii haddii muuqaal tabinaysan ku daawanayay qofkii haddii qoraal sameynaysan ku akhrisanayay qofkii haddii cod ku hadlaysan ku dhageysanayay haddii uu su'aal iska weydiinayo waxa uu maad gudbin macluumaadka aad soo dhigtay halka haduu qofku su'aal iska weydiinayo oo aanay u dhameystirin shuruudihii looga baahnaa oo ay ka mid tahay 5W san HK aad ku salaayso aad adigu is weydiiso adigu markii hore is weydii waxaan su'aal ma ka imanaysa qofka dhageystay arkay ma su'aal miska weydiinaya ma noqonaysa wax uu dhinac walba u qaado oo aan cadeyn waxa weeyaan hadii macluumaadka ugu mid dhinac walba loo carro oo noqdo waxba ka dhiman marka runtii arrimaha noocaasi ayaan jecelahay inaad ku toobarka ku barataan aad noqotaan dad bari kamaalin xogta markay helaan hubiya dabagala muddo waqti siiya tamar ku lumiya dabeetana kii saxdii warkii saxda ahaa macluumaadkii saxda ahaa bulshada u gudbiya oo noqda qof saxafiya oo rusheega oo warka loo soo doonto saxda ah oo bulshadu ay ku kalsoon tahay hadii lagu kalsoonaan waayo saxafi ma tihi waa in bulshadu saxafinimo ay kugu kalsoon tahay xogta aad soo dhigayso waa in aan la oranin hebel baa soo dhigay inaga daaya laakiin ay noqoto wariye hebel ama saxafi hebel baa warkaas soo dhigay ama bulshadu markii saa macluumaadkii ugu aragto social media ama media kalaba ay markii baad ku soo search gareyso ay ku soo baadho ay ka raadiso marka macluumaadka noocaas aan rajaynayaa inaynu baran doono aad iyo aad baad u mahadsan tihiin inaguna markaynu aqoonta qaadanay inaynu ku dabaqna shaqooyinkeena iyo goobaheena shaqo saaxiibadeena kalena aynu uga faa'iideynay aan fursada helin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta Saciid Xasan Habane oo toobarka inoo furi doona taariikhdu tahay 25kii bishii 9aad waxaynu halkan ku qaban doonaa toobar muddo 4 cisha socon doona hadii ilaahay noo ogolaado toobarkan wuxuu ku saabsan yahay investigative journalism ka sidii ay wariyeyaashu qaadan lahaayeen hadii la yiraahdo toobarkan runtii waxaa loogu talagalay inay ka faa'iideystaan 30 wariye oo ka kala socda marka gobolada dalka oo dhan waxaana muhiimadiisu tahay qofka wariyaha ah siduu kulliiba uu u baran lahaa sida xog loo raadiyo isla markaana xog qoto dheer uu u raadin lahaa ama uu u la iman lahaa waana toobar inta badan la qabto sanad walba oo nagu talagalna marka in lagu kobciyo aqoonta qofka wariyaha gobolka dowladaha jooga oo muddo badan imika soo socday oo ururka soolja oo in badanba uu ka shaqeynayay runtii waxyaabaha ujeedooyinka muddada 4 cisha ee halkan aynu joogno looga gol leeyahay in lagu barto waxa kowka ah waxa loo yaqaan sidii loo kala saari karaa qofka wariyaha xirfada baarista leh iyo wariyaha aan lahayn ee wariye iska caadiyo xogta caadiga suuqa taalun soo gudbiya sidoo kale sidii loo heli karaa
إله حجيد أو معقولة سيدي لو ميسامة مركا إله قف كوري حجها كهليو سيدي حج أرور الله سمايا ورئيسي ذو قاضي سيدي ونقون كرام ورئيسيو إنت بدن كعاونة يا بلشدة إن وحياة بدن الدها الدها وكسرنا مركا أي كنتي يجلفتو دو أي وقال حيين وحيابها لازم كأه أتكون برندون صان مدة أفرت عشية هل كان هذي على رأته بركة نقص عندهن وحيدونا كلا وشرتا إنه قف كبرندون وحلا يقانو سيد الله سمايا ريسيرشس كأي علم بارسها سببته وإحنا أجن هاي ورباهين تو وحيابها أساس كواه مجندق واه وحكو كأه وحلا يقانو مركز علم بارس هذي أنا قف كعلم بارس سماينا صورة قل معها إنه حق فحصن هلا يصير أكله إنه هلا وحيابك قرصنا أما بلشيد الله كل حساب تم دانه مركز عدة بارست على الجليد وحيابها كله مهم كواح كمدة investigative journalism كو وحوله هي ethics مركز ethics كأي أخلاقيات كلفت إذا إنه قف كوريه وطبقه أو نقض مركز قف خمسية قانا سيدا لسكوا فاتين كرو حجها ورورنيو iyo aan halbeegyada akhlaaqiyadka ah ee looga baahanyahay aan ujeedada ugu dambeysay lagu gol leeyahay tobabarkeenan aan maanta bilownay aan u dhaaf furnay waxa kala ka mid ah in qofku baran karo sida sheekooyinka loo sameeyo ama loo qoro case study-na loo sameeyo aan waxa markaa muhiim ah inaynu iyada lafteeda ogaano maxaa laga filayaa in tobabarkan ka soo baxaan waxyaabahan ogsoonay waxa kamid warbaahintu maanta cid walba way ku jirtaa dad far badan baa ku jira oo real maanta intooda badan sheeganayaan qaar koodna beejish gaar ah iska leeyihiin oo citizen journalism waxa laasima marka adigu maxaad kaga duwanaan kartaa wariyasha kale ee aan toobarada noocan oo kale aan qaadan yaad noqon kartaa qof noocyaad noqon kartaa khibrad noocyaad yeelan kartaa marka ugu dambeysa ee toobarkan dhameysato qofka wariyaha waxaan ogsoonahay investigative ku kaliya inaannu gelin waxa loo yaqaan siyaasada oo qura politics ku waxyaabaha ugu waaweyn in dawladda baaritaan lagu sameeyo in xog la helo xogta bulshada kale aanay hayna bulshada aad la wadaagto laakiin kaliya aynaan ku koobin aqoonteena iyo xirfadeena siyaasada ee macallinaacyada kale ee dhaqanku ka mid yahay bulshadu ka mid yahay ee dhaqaaluhu ka mid yahay ee caafimaadka iyo waxbarashadu ka mid yihiin in bulshada lala wadaago wixii ay u baahan yihiin kumbaniyada in la eego society-ga tacadiyada ku dhaca dhinacyo kala duwan oo bulshada ka mid ah ka dhaca waxaas oo dhan markaas oo waxyaabaha la rabo hadhow tole markaad soo baxdo inaad kaga duwanaato marka wariyasha kale ugu dambeyna waxaan uga gol leenahay urur ahaan ama soja ahaanba waxaa looga gol leeyahay marka tobabarkan uu dhamaado inayna hawshu halkaa ku istaagin laakiin waxaa la rabaa qof kasta oo noqday ka faa'iideysta tobabarka noocan oo kale ee aadka u heerka sareeya advanced-ka ah inuu soo diyaariyo markaas baaritaano uu la wadaagi doono bulshada anagana la wadaagi doono si aan u ogaano saameyn intee le'eg buu ka tagay tobabarka aynu halkan ku qaadanay marka taa lafteeda waynu ku xisaabtami doonaa haddii la yidhaahdo qof kasta idinka idin ka mid ah in lagu baahan yahay markaas inuu nala sheergareeyo wixii uu bedelay iyo wixii uu qabsoomay tobabarka markuu qaatay kadib taasoo inta badan lagu qiimeeyo the change and the success of change maxaa dhacay isbeddel history of change-kaaga muxuu noqday marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maadaama idinku aad noqoteen dadkii fursadan u helay weliba aanu aad uga taxadirno nidhi marka dad hadhow toole ama wariyaal hadhow toole active oo wax keeni kara waa inay tobabarkan ka faa'iidaystaan marka aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa qof kasta oo halkan ka soo qayb qaatay waliba qaarkiin gobole aad u fafu ay ka yimaadeen ugu dambeyna waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta oo halkan ila jooga wasiir Saciid Habane oo isaga laftiisu mar walba halkan inala garab taagan marka dhiirigelin iyo wuxuu xiwaaniyo talaa marka isagana aad baan usoo dhaweynaya insha Allahu Tacaala wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh gabadhii halkaas waxaa ka hadlay wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta oo kula dardaarmay saxafiyiintu inay awoodda saaraan baaritaanada xogta sidii ay u heli lahaayeen xog qoto dheer isagoo siiyay tiro wax ku oola marka hore Ilaahay baa mahadlay suu keenay halkan
مر لباد که وحنا بگذاریم یا سالش آد دل بدن وی چرته سری صحافت دای آقون تیله کرو قاضی لهای ده ودی سلهای و حکلانی آنها و مهندقی های ده گرب چوک سلام رول با لفظ دایی و ایتان مان تا مهندق را برنامه چکن عیب تکه کمی تای صحافت دو حویه و امید کمی دا بلاریس که دولت نمیده صحافت آقون خودشان و وایار نیم کشکای نیست. و تقریبا حکت دنب تا سید لوقت بیو سید لوقه لهوفو حکت تاسی بلشده سی و نکسی ولو و دقته صحافت دقن کاله هدیه اینو هلا و هی نظام که این دولت دید به وحفر بدن کتریسا مرکز بانو وحفر حسن هاینن تا برکن این کلاس ها قیب گلو دبعن وحی این تن حفیظ کشوری وحی تا برابران و قطبه کل دوونی و مواردی کل دوون لغو برانیم عیان گوبچو گوها وحی تاسی مرکز تلمانو تهای سید عیسالش یه صحافت ده این کاره گوده هم با وگوان تهای این مهنت دای کوچیران ای کوده خوران و ای وحکوده برتان وح برشدن وحی قیمه بدن ولی بلای ضحی مرکز قف کوی سقوط فیل که کوچیره و فیل کی کوده تا برد و مرنا تا برخو حویه و این تانات فیل که گرین یعنی شقده گانت لگرین تازه وحی او یار بدن تا این تا بدن وح او یک مور ثیریه لکی مرکز فیل کی گشه یعنی شقده گانت که هیس تا برخال لگوسیه معنا گاریه داد دنگار خو سامین ریا وای معنی ول با وحنا لگ شکنی وادلا کلانتا ور بعد ارکتا ور خاص هد استراحت سه دو خوبیسا عقبت با خاص هر بحرا مرکز کار ود حلی کری ویده دبیدن مرکز سه دنوک کلی لسیویی میادو وحی از نلاش دنبت ها خلا کلانتای دی تو دی اکتیویتیس که اگه کوچیه این حل کن مرکز کار از حل کودی که هشا اقوام که کار رساتو وحفر بدن بی قیمه بدن بی لعده های قف کن وحفر بدن بی قونتیس خو کردیس و ای ارق نمادی یا خبرت لغوشی گیانه دو واتاسو من تعدی وحی صحافت دو تا سال وسوسه چرتون چه معادی یا وحی اسکولاد وی چرتو آن را حال مالی ورز سامینی ولی وحی ماها وحده واقعی که ترجیح کرده ما، لکن مرکز فیل که گشو اد فیل کی ادیگو شکل خودش چره، لکن ای کاغو آن تهاین آقان تا دکوردیسه مرکز خبر دیو وایری نمادو وحفر بدن کوبران مرکز قیمه و این بیلیه تا برکن کالبال سوگی من ای وحی معنی یلابی صدح وای واقعان تیول سوگروی لربان وحی کالبا هلک اوگو باهی بدن لاباره یا مهندگی مخلعتر قطب بدن لگه حضلی او تا برکن سگار او خوشه ایو کو و همیشه دعایت های فیل کسته اد باز کشه گتا اد نوع اد و اهل که فیل کسته نوع دو نوع ها اد بعد دختر نمذا شگتا و حویین تیمالیس کفر استاندت که دوستیه اد با گناهسیس کفرتیه گون گناهسی وحبه کو گون عد با معلم نمکو شقایسه سگون مان خوردهای سکول معلمی یا تابر معلمه آن قدرنیم صحافت دیامان تلو بدیه بلشه دیبا واحد مود دم مرکی سوشیل میلیه یا تکنولوژی دیا و حل حلای اینه بلشه دیبا وادن نقطهای صحافیم وادن نقطه حد بس سعیش میشه تعلیم مهم که لصور دیگه وحیی آدیگو صحافی کی دبته های پروفیشنال جورنالیزم که برتری باته ای کوش قینی محاکی که دو تای حدیث و آش هستی سید نباعانی مات این دیو عدانیم صحافت دین و حبکی چری میاد برکت کلا ولد بلشه دو توصی کرده ادیگو وریه هبل اما وریه هبل آیه ورخات صور دکتر واین که گران کرا هبل هم دانی گون صحافت دو حبکی اوقونین سوریم تانل که قاضی حد دار ورخات مات اسکس ده قرار لوا سامین کرا سوما بهش کی گان صور دیگو ورخایر اینو گیسک گذبیه
iyo kaaga waa inaan nuxurkiisa kala dareemi karaa. Qodobkaasi waa qodob muhiim ah meel ku guntaba. Saxafiga ay mihnadiisa dhabtaa tahay muxuu kaga duwan yahay bulshadan wada saxafiyiinta noqotay. That's number one. Qodobka kale muhiimka waxa weeye, qofku markuu profession ku shaqeynayo ee uu nisba sheeganayo inuu yahay waxaan ku dhadaayay qof khibradeed iyo waaragnimadii aqoonteeda u bartay mihnadaasi. Mihnad kastaaba akhlaaqiyaad bay leedahay. Ethicskuna waa qodob lagama maarmaan ah. Waa waxa nuxurka u yeela shaqadaada, qiyamka u yeela. Ninka dhakhtarkiihi maalintii waxa laga yaabaa 100 qof oo beeshan inuu arko, sawma? Haddii beeshan kasta uu arkaba uu kaga sheekeeyo bannaanka markuu u baxo, wuxuu ku arkay ka war. Ethicskii dhakhtarnimada wuu dilay, sawma? Journalismkuna waa noocaas. Shaqo kastaana waa noocaas. Ethicska iyo akhlaaqiyaadka saxaafadda looga baahan yahay waa inaad ku dhaqanta. Taasi waxay keenaysaa inaad waxyaabaha qaar markaad ka iska ilaaliso. Inay biri magaydaydii dhaqankeenaba ku jirtay aad adigu tixgelin karto. Waana ta idin kala soocaysa ee weyn iyana qofku aan saxaafaddii shaqo ku lahayn, een khibradeedii lahayn, een waayaragnimadeedii lahayn, een aqoonteeda waxba ka aqoonin. Dawaatay idin kala soocaysa oo aad u is oranaysa waxa weeye waxaasi qiyamka saxaafaddu ima farayo inaan sidaa u dhaqmo. Qiyamka saxaafaddu warka nooca inaan u dhigo ima farayo. Wararka qaar baa laga yaabaa xilligaad dhabba xataa ha ahaadee dhibaato hadduu keenayo mafsado badan hadday ka dhalanayso. Dee qiyamkii saxaafaddu laga yaabo inuu ku yidhaahdo ka joogso iminka xilligan ha tabinin markaasa. Akhlaaqiyaadka mihnad kasta waa lagama maarmaan. Taa aynu iminka u joognaa marka waxa weeye akhlaaqiyaadka saxaafadda oo la kobciyaa waqtigan iminka aynu joogno waa qodob aad u muhiim ah. Kaasi markaa wuxuu dawo ka noqon doonaa. Waxaad moodaa in iminka uu saxaafaddaba uu hagayo social media markuu la wareegay shaygaasi wuu qarxay baa la yidhaa, sooma? Kelmadda cusub iminka la isticmaalo. Aad barnaamijkaa yar ama warkaa yar wuu ii qarxay. Waxaa qarxay waxa laga yaabaa inuu bulshadaba qarax ku yahay u dhibaato aad ku dhex tuurtay yahay, sooma? Haddaad laakiin akhlaaqiyaadka iyo ethicska isticmaalayso kelmadda qaraxu macno buura ku samayn mayso adiga. Waayo dadkeennin waad aragteen oo waxa weeye mararka qaar qof iska cid aflagaadaynayaaba laga yaabaa in la wareejiyo oo la qarxiyo. Sawir keliya oo qof laga qaaday baa mararka qaar. Waxaana algorithmka iyo nidaamkan uu ku shaqeeyo social media-na isaga laftigiisa dhibaato kale inagu oo ogaan buu mararka qaar wax u barbood kareeyaa. Hal sawir oo qof laga qaaday dowlad deegaanka Itoobiya ninka dhex joogay farmasiigiisa yar ilmaha yara haysta ee sawirka laga qaaday macnaha uu ku jiray muxuu ahaa marka waxa weeye isaga laftigiisa mararka qaar day noo abuurayo wax weeye nidaamka ugu shaqeeya saa inoo horgeliya. Laakiin warkaas wey qarxay barnaamijkaas noocaas ahaa oo taas markaa qofkii uu raadinayo social media inuu bejkiisii daa uu kaco halkii taasi mudnaanta ay lahayd. Ethicskii iyo akhlaaqiyaadka saxaafadda markaad ku dhaqmayso way kaa joojinaysaa oo warka iyo nuxurkiisa bulshada muxuu faa'iido u yahay, muxuu dadka ka wacigelinayaa, muxuu dadka u sheegayaa, muxuu u soo kordhinayaa, dee xaggaasaad ka eegaysaa. Xaggaasaad ka eegaysaa taasaana muhiima aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba barnaamijkan inta soo qaban qaabsiiyay intiina ka soo qayb gashayba aan idinku mahadnaqayaa. Waxaan ilaahay ka rajaynayaa ka faa'iidaysataan saxaafaddii iyo shaqadiiniina wax fara badan kaga bedeli doontaan. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maaha tababarkii u horreeyey balse ururka saxafiyiinta Soomaaliya Soolja ayaa inta badan ku hawlan sidau dhinaca aqoonta iyo sidoo kale qalabkii tababarada uga dhisi lahaa saxafiyiinta Soomaaliland. Tababarkana waxa uu ka mid yahay dadaalada ururka saxafiyiinta Soomaaliya Soolja ugu jira sidii saxafiyiin tayadoodu aad u sarreysa ay u soo bixi lahaayeen isla markaana aqoontooda kor ay ugu qaadi lahaayeen. Waxaanu tababarkan socon doonaa muddo afar cishaha. macmiil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega e-dahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo? Haddaba macmiil booqo xarumaha Somtel ama dahab shiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo oo ku hadala.
معمل موقتي عندما العدد هذي بدل لقاعد صوت دريو إن كل كرتين هذي جيدة بعد يقول شو جوري جا يجوب تعال شو هذا ما معمل بوق وحرمها صمت العمل ذهب شيل سيادو هالشخص اللي كارك صمت أو أي كل صوت 1.5 جي بي داتا يكون تنتقيق أو هذا ما ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة التلسوم محمل وحي كود ديارسي أذيق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين وقوشي وإيشا بلك تيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبركا قابن 121